munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay ugaas maxamed ugaas jaamac baruur oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho soo dhaweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad aqoonyahan dhallinyaro salaadiin haween iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda degmada qoryoole ee gobolka shabeellaha hoose ugu horreyn ayaa waxaa madasha hadal ka jeediyey waxgaradkii aqoonyahanadii iyo haweenkii goobta ku sugnaa ahlukeenna waxaa way asaasiisina qayb uu ka yahay maantana waxaan leenahay ugaas ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo walaalahaagii reer qoryoole alxamdulilah alshiru maanta waxaa farxad ii ah anigoo 40 sano qoryoole aan ka maqnaa reer qoryoole badana 2011 xamar aan soo galay hal iyo laba maahane inta kale aan arkin oon waysanaa farxaddan maanta waxay u sugantahay ilaahay ka sugo waxay u sugantahay ugaaskeena intaan reer qoryoole iskugu keenkeena kulankan oo hadda qiimaha leh oo maaragtay ugaas maxamed kheyr allaha siiyey oo bilaabay waxaan maaragtay ugaaska ugu hambalyaynaynaa kuna garab taaganahay maaragtay in maaragtay wanaagan uu sameeyey in maaragtay adduunyi aakhiraba ilaahay salkiisa wanaag ka dhigo horta maanta maalin kheyr badan oo aada u wanaagsan waaye haddaan anagoo reer qoryoole ah dhan inta isugu nimid oon is arkin muddo 40 sano dadaan arkinaa fadhiya maanta meesha waxaad inlee reer qoryoole haddaan nahay dad aada isu jecelaanahay oo isku niyadsan qabiilna dad u xisaabtama weligeen ma ahan marka ilaahay idinkiis waxaan jeclahay sida tan maanta aan haysano mid ka fiican in ilaahayna gaarsiiyo qoryoole markaan dib ugu noqdo aabayaasheennii asaasay waxay ahaayeen dad isku xiran oo hal ah oo hal meel kasoo wada jeedo xaqiiqatan 2 iyo 2 ma la dhihi karo waxa ay qabteen annagana waxaan isku dayeynaa kolley maba gaari karne inaan dib aan u hananno waan soo hiloobay meel iska dhaladii qoryoole aaseedi ilaa firsoole aa dareen taasaa sin tusaase xubul wadan min alimaaniyaa ka mid ah wadanka jeclaansha iimaanka ka mid ah nin iimaan leeyaa sidaas weelo kore laakiin kale ma bogbo meel isku dhaladii oo badhaafi ma qanyabaya marka soo nagasho wanaagsan ugaas maxamed jaamac ilaahay kheyr ha ka siiyo reer qoryoole maanta inisiyaanti isbarti ugu dambeyn ugaas maxamed ugaas jaamac baruur ayaa uga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen bulshada degan degmada qoryoole ee gobolka shabeellaha hoose sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen aad cimaamadda igu saarteen koofiyadda